madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Saylici iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliland gudayo dabadba waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. halkan waxaan ka soo jeedinayaa suugaan aan ugu tala galay mashruucan maanta xariga laga jarayo ee xumba weyne ku soo dhawaada mashruucii la bilaabay ee muddo dheer soconayay ee madaxweynuhu keenay maanta waanu dhammayno midabkiisan qurxoonna maanta waa aragtaan ma haddaana ilaahay macbuud baa iska yeeshay marka xiga madaxweynaheenna wanaagsan ee mashaariicda horseeday ee waddankii malabeeyey ee laga maarmi karayn ee marsadiina ka yeelay maftaaxii Afrika ee dhammaan maanta adduunku inay maalgashadaan maanka ay ku hayaan iyo mas-uuliyiintan carbeed ee alle maalka u dhiibay ee muslimiinta dhabtaa ee mactuuboo la yaqaano maamulkiisa wanaagsan iyo yaxyo maaliyadda iyo yaasiroo maamka u haysta mashruuca cabirkiisa iyo wasiiroo maamulka guuda iyo amiirkii maalkan ku deeqay ee Soomaaliland ku macsuumay iyo dhammaan nimankii maamkan u jeexay mashruuca xumba weyne ee midhihiisa la goostay ee maanta aynu waynay mahad weeye ilaahay macbuud loo celiyaa annana maamul wanaag iyo maskax weynaan ku hagnaa oo macdantoo kala nooca iyo mashaariica ballaaran iyo manfacaan ka helnaa ee mashaariicda timaadda muran baa ka yimaada ee waxaan leeyahay waryaynaan ku mashquulin waxaan maanka gelayn ee magaceenna dilaya ee madaxdeenna adeecno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan ugu tala galay maanse dheer oo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu tala galay waan inoo raacinaya insha allahu tacaala madaxweynahaygow maamulihii Soomaalilandow waxaad tahay mas-uul dhaba magaceeba siiyo dadka wada matali kara waxaad tahay mas-uulkii marna seexanaynee maamulayay howlaha madaxweynahaygow maamulkii wacnaayow markay murugtay xaajadu maamulkii afweyne iyo migistana heshiiyeen waadigii u meer rabay inaad migista kulantaan muraadkaad lahayd iyo hadalkaagii miidhnaa waa kii kaaga marakacay inuu maamulkii herarkuugu sheego maaliyad mastaafaha ku dhaaftaan adna mudanahaygow adigii ku maamulay ciidamadii midaysnaa inay maalmo gudahood milatariga jiidhaan meelihii mudnaayee magafuhu fadhihi jiray madfac ugu jawaabaan adna mudanahaygow maantana waxaa tahay madaxweyne wacan iyo mas-uulkii dhabda ahaa wadigaa madaarada iyo meelo fara badan mudanow hagaajo maguuraan ka wada dhigay wadigaa mas-uulii ku maamuusay darajee madax sare ka wada dhigay maamulkiiyo aqoontana waa lagugu mahadnaqay murankii adkaayee muddo jiitamayee maamulkii horee jiray maare ay waayeen adigaa mideeyoo magac weyn ku yeesho maamul qura ka wada dhigay madaxweynahaygow maamulihii Soomaalilandow dalku waa muraayade magac weyn ha yeeshee maalgashiga shisheeyaha martiqaadka ku casuul marsadeennan malabkaa moodka iyo noolkaba waa inaynu marinnaa waynaan mashaariic maskaxdeenna gelinnaa muruqeenna maalnaa muddaan meel cidlaa iyo miranaynayaygoo maskaxdii hawdoorkiiyo rag muhiima weynoo murugada xanuun kali maankeenna damaqdoo dalkeennii macaanaa niman maalayeenoo imaatideenna dhacayeen marqudhoota waatan cadowgii ma jiirnaa maka iyo madiinaba madax u jiidhnee maamulkoodii jabinee maydkoodii badinee dalkeennii macaanaa nabadaan ku maalnayo madaxaan u yeelnayo mahiigaan inoo daay maantana maraykaan iyo midowgii reer yurub madaxdoodii timi oo maamulkeennii loo bogay madaxweynahaygow maamulihii Soomaalilandow adigoo mubaadina mar dambana xukumi kara muuse biixi waataad mudanoo u dhiibtoo tidhi maamulkaa qabo asna waa mujaahide muddo soo halgamayoo magaciyo aqoon loo cidi aanay mari karin magac weeye ku yeeliyo mudana gobonnimo muqdisho iyo hargeysana madaxweyne marinay midoobaan ha ka yaabin maantana madaxweynahaygow maamulihii Soomaalilandow maalintii adkaydee murugada lahayd macaluushu baahdee miyi gaarka u ahayd madaxweyne waataad muruqaaga maasheed maalintaa wax kala hadhin allana mawla weeye waa kii mahiigaan miiraala roobaad maalintaa inoo shubay madaxweynahaygow maamulihii Soomaalilandow
waxaan maanta maansada mudanow ku soo xidhay adigiyo marwada mudan marka mawla kulantaan mawla idin macsuuyo jannadii macaanayd madax idin geli maamuusna idin sii masnaya idin geli maadh mudanow dhammaanayn midigtiisa joogsada thank you very much Ahmed Mohamed Mahmoud Zirayo, the father of the Somaliland. Welcome from the last